بنكيجي انترناشنال بنك اوف سوماليا اي بي اس ايا وحو مقالدة مقتشة كدافوري اديقة فيسا كارد كاسو عاوين ايا موادنين تا سوماليهد اي قنعسيادة كالدوان له كواسو دل كدبا ديسا اديا وحا دافوري اديقة فيسا كارد بنكيجا اي بي اس رسل سراع حكومة دا سوماليا محمد حسين روبل سيدو كلانا وحا حفلة دا قبجو كاها وزيرا كترسان حكومة دا قار كمي داور رادا بلشد رايت كي شركة دا قنعسيقة دالكا gudoomiye ku xiyeenka bangiga IBS Cabdirsaaq Cali Warsamaa ayaa ugu horeentii wax u bulshada u soo bandhigay muhiimada uu leeyahay adeegan isagoo daafuray bandhigga adeega Visa card dhinaca kalena waxa uu ka hadlay adeegyada kala duwan ee uu bixiyo bangiga IBS maalin weyn bay u tahay bangiga IBS sidoo kale Soomaaliyana maalin weyn bay u tahay sababtoo ah maanta baaba waxaan ka noqonay munaasabadan hadda aan maanta daafurayno runtii munaasabad kaliya IBS sharaf u soo hayta maahane waa sharaf u soo hayta bulshada inta Soomaaliyeed meel kasta ay joogan sababtoo ah kaar ay members ka yihiin over 3 billion people ayaan maanta member ka noqonay marka waa sharaf weyn oo Soomaaliya u soo hayatay waliba Soomaaliya bangi ajnabiye ma keenin bangi Soomaaliyeed ba Soomaaliya keen markii si koobad soo taas waxa muujinaysa in institutionada Soomaaliyeed ay maanta dadalka qof kasta Soomaaliyeed ku jiro sida wadankiisa dib ugu soo celin lahaa inay qayb weyn ay institutionada Soomaaliyeed ka qaadan karaan ya muuqata on kaliya hay'ada ajnabiye iyo shirkada ajnabiga kaliya ee wax noo keenin karinay in aan anaga gacanteena wax ku keen sakar raayalka ka muuqato marka waa sharaf inoo tahay aad iyo aad waxaan idinkaga mahadcelinayaa idinkoo maalin shaqo oo shaqo fara badan ku jira in aan nagala soo qayb gashan xafladan qiimaha badan runtii waan idinkaga mahadcelinaynaa wasiirada dawladda wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Abdul Qadir Sharif Sheekuna Maye iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubaa ayaa waxay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay adeegan ganacsiga Soomaaliya wasiirka dawladda wasaaradda ganacsiga waxa uu sheegay in tan iyo horumar u tahay ganacsatada Soomaaliyeed inaan la joogo IBS adana aan u xarig jaro marka laga soo tago Muqdisho xaruntii labaad ee dalka ay ka furtaan oo ahayd magaalada Baydhabo bangigaas runtii furitaankaas ee IBS ee bangigaas ee Baydhabo ay ka furteen waxa way aad shacabka koonfur galbeed ay uga faa'iideysteen iyo ganacsatadooda iyo dadka danyarta runtii waana arrin aan ku boorinayo kuna guugaabinayo runtii maanta Soomaaliya waxaanu nahay bulshada dadka ugu horumarsan ee lagu xanta dhanka ganacsiga inay aad ugu fiican yihiin usbuucan gudihiisa saddex wadii oo kala duwan oo ka yimid wadamo kala duwan oo intaba u yimid wadanka Soomaaliya inay maalgashi ku sameystaan ayaa la kulmay waxyaabihi ay u yimaadeen wadanka ka soo inay wadanka Soomaaliya ay maalgashi ku sameystaan waxa weeye waxa ugu muhiimsan hadan ay ku sheegay waxa waxaanu rabnaa inaannu aanu wax ka barano ganacsada Soomaaliyeed sababtoo Soomaalidu waxaan markaati ka nahay wadamada aanu ka nimid horumarkii waxa dhanka ganacsiga ay ka gaareen marka waxaanu rabnaa inaannu anaguna wadanka inaannu maalgashano wax ka soo saarno at the same time marka waxa waa inaan khibradoodi waxa waa aanu wax ka barano marka IBS waxa weeye waa idinkaga ambaleena Soomaaliya inay hore u socoto yani dib u socod Soomaaliya inay dhismayso ee aanay dib u laabanayn Soomaaliya inay ku xidmayso dunidii kale ay muddada go'doonka kaga jirtay Soomaaliya inay soo laabatay dhaqaalaheedii iyo isku tashigeedii iyo halabuurkeedii iyo ganacsigeedii ayuu astaan u yahay maanta marka waxay furaysaa qof kastoo shaki ku jiray islaama la maalgashan karaa ma la tegi karaa wax ma la gelin karaa waxaynu maanta qayb ka nahay 3 billion oo bini aadama oo isticmaala Visa card ayaynu maanta inagoo Muqdisho joogna qayb ka nahay mise u galaataa gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah ayaa dhinaciisa waxa uu ka hadlay horumarada ganacsi ee dalka taasoo bangiyada ay kaalin muuqata ka geysanayaan geesta kalena waxa uu amaanay doorka uu ka qaadanayo kobcinta ganacsiga iyo adeegyada bangi ee dalka bangiga IBS adeeggan Visa card loo yaqaanay maanta inoo soo kordhiyeen IBS wuxuu isaguna qayb ka yahay dadaalada wuxuu wax ka tarayaa in qofka vetting process mara electronic transaction isticmaala uu ka fudud yahay
inuu waafaqo shuruucda sababtoo ah kaashku kuma qorna qofkii bixiyey iyo qofkii qaatay warqadda ama nootka kaashka laakiin kaarkaaga transactionkii ka dhacaaba waa mid raad leh sidaa darteed wuxuu kordhinayaa waxa compliance-ka loo yaqaan oo adduunyada badankeedu inagaga cabato inagaga caban jirtay inaynu xoojino ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ku hadlay afka ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dawladda ay aamaneyso dadaalada uu wado bangiga IBS waxa uu sheegay in dawladda ay diyaarinayso siyaasado kala duwan oo ku aadan bangiyada iyo la falgalkooda caalamka oo ka faa'iideysanayo munaasabadan qiimaha badan waxaan filayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan bangiyada inay si buuxda ula socdaan una dhaqangeliyaan shuruucda dalka ee hawlahooda khusaysa. Si gaar ah bangiyada dalka waxaa saaran inay gutaan xoojinta dowladnimada iyo inay suurtageliyaan si nabad ah inay ugu adeegaan una ilaaliyaan shuruucda dalka. Kana fogaadaan wax walba oo khatar gelin kara qarannimadeed. Bangiyadu waa meel si fudud looga dhisi karo, loogana dumin karo ummadaha iyo qarannimadooda. Waxaan filayaa inuu IBS noqdo bangi qarambile ah oo lagu hirto oo bangiyada kale ay ku baydaan. IBS ayaa bangigii ugu horreeyay adeegan keena dalka, waxaana u fududeynayaa in ganacsatada Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku isticmaalaan. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.